إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى واس عبد الله واس عاشي واس فرع الدهون حريستو نحريس أيان إلهي وديننا أنت كذب وعن ربع إن أم هاد عليو بيشكر الله تضمن مع المضمان تقدم بيضه وقتي iyo juhdi gelidey gogoshaan balaaran ee maanta lagu soo qatimayo in waska lagu cafiyo lagu duceeyo gogosha waa gogol aad iyo aad u qiimo badan ahayd waxa lagu gartay ummada Soomaaliyeed ayaa ka soo wada qayb galay ducadaas iyo cafiskaas dunta ummada Soomaaliyeed ka dhaxayda ayaa lagu ogaaday ugaaska iyo beeshaba saameynta ay ku leedahay ummada Soomaaliyeed dhexdeeda waxaan ugu mahadcelinayaa gogoshaas beeshii dhigtay oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre Ra'iisul Wasaare hore ee wasiirka cadaaladda gudoomiye ku xigeenka amniga gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda saraakiisha ay ugu horeeyaan General Gafu oo gogoshiisa gurigiisa gogosha la dhigay iyo General generalada kale kulligood xildhibaanada bahda dhaqanka xildhibaanadii hore kulli dhalinyarada haweenka oo aan kala harka lahayn intaa kadib waxaan rabaa gogoshaas waxay ahayd gogol ballaaran oo weyn gool ummada Soomaaliyeed ay ka soo qayb gashay ahayd madaxweynaha qaranka ayaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaarihii gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha aqalka sare madaxdi maamul goboladeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir dhamaan bulshada qaybaha kala duwan ee qabaailaadka Soomaaliyeed oo aan kala harin oo ugaasiday duubkooda hoggaaminayaan iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa ka soo qayb galay marka meeshaas waxaan ka gara kartaa gogoshaas oo inay ahayd gool miisaankeedii maqaamkeedu aad u weyn yahay مرجع آد علوسنا الهاد انتاس كدب قوغشا داد كسو غيب غلي مانتي وقتن كسو غيب غلي ايوه الرأيان مدحوينها قلمدو يو قدوميها قبل كبنادر ايو مرت شرف كالا ايو دواب كالمان مرلا باد وحان لايا وما هسنتيهين سيدا ايو مغالا واسكو لابا قضب وكسو قاتمي وقت جيسا oo ku tala galo go'aansaday waxay ahayd laba qodob oo aad iyo aad u qiimo badan qodob wuxuu ahaa beesha ugaasku u yahay oo meeshaan fadhida oo saas tacsida iyo ducada iyo cafiska u weydiiday wuxuu weydiistay inay iscafiyaan quraan akhristaan asaguna uu cafiyo qodobkaas qodob wuxuu ahaa aad u culus oo uu ku soo qatimay waqtigiisii qodobna wuxuu ahaa inuu go'aansaday inuu soo xamraysto asagoo labadaas qodob go'aansaday ayuu waqtigiisa qaatay oo tii alla ku timid marka arintaas waa arin culus oo ku dayasho mudan laba qodobna ehelka meeshaan fadhiya oo jarnaalada iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii ay ugu horeeyaan xildhibaanada ayaa sameeyay iyo dadkii ehelka ahaa oo aqrabada ahaa oo uu ilmihii uu ka dhintay go'aansaday in dhulkii barakaysnaa lagu aaso waa waafajin aad u culus waxaan uga mahadcelinaynaa dadka meeshaan fadhiyo sharafta leh qodobna waxay tahay in ummaddii Soomaaliyeed oo ula macaamili jiray cafis iyo duco looga dalbo warkayga waxaan uga baxayaa horta ugaaskii aan cafino intaydan meesha fadhida iyo intana maqli doontaba caf iyo masaabax annaguna aan iscafino ugaaskana aan u ducayna wasalaamu calaykum waraxmatullah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah